abaarako iyo 10kii iyo qadar 30 daqiiqo ee maanta ayaa ahayd kadib markii shil gaari uu ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada Afila Soomaaliya. Inta la og yahay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray shilkaasi. Waxaana xusid mudan in ruuxa geeriyooday uu ahaa ruux waday gaari gacan, iyadoo sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray wadihii gaariga shilka galay. Gaarigan oo ahaa nooca qashinka qaada ayaa waxa uu ka yimaaday dhanka iyo laamiga dheer ee wasaaradda warfaafinta, mana cadda khasaare intaa ka badan oo uu geystay shilka gaari ee maanta ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada Afila Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen, Sheekh Axmed, Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.